mas-uuliyiinta dowladda ee halka jooga, ugu horeeya wasiirka degedaha, wasiirka xigeenka waxbarashada, gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha degmada Boosaaso, gudoomka waxbarashada gobolka Bari, odayaasha cuqaasha, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ah inaanu halka u taagnaano dhagaxdhiga dugsiga sare ee deegaanka Karin. Runtii sin wada ogsoonnahayba qaran wuxuu ku hormaraa ama ay ku hormartaa waa dad wax bartay. Waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala dugsigan inuu wax badan ka qayb qaadan doono baahida waxbarasho ka jirta deegaanada. Insha allahu wasaaraduna waxaan rajaynayaa inay nagala qayb qaadan doonto insha allahu. Mashruucanna waxaa insha allahu hirgelin doona qurba joogta iyo dal joogta deegaanka Karin. Waana arrin lagu farxo in xarun waxbarasho ay hirgeliyo deegaanada. Wasalaamantiin. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.